roobab dabeylo wata ayaa ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo ka mid ah gobollada inta badan ee ka da'aan roobabka xooggan. Deegaanka ay ka da'een roobabkan dabeylaha wata waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Dere Goble oo waqooyiga ka xiga magaalada Birbira ee gobolka Saaxil ee Somaliland, gaar ahaana waddada laamiga ah ee xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Birbira. Mas-uuliyiin kala duwan oo Somaliland ka tirsan ayaa gaaray halkaasi, waxaana indhaindhayn ay ku sameeyeen dhibaatooyinka ay geysteen dabeylahaasi oo ay sheegeen in ugu yaraan ay ku burbureen 25 guri oo ay ku jiraan meherado iyo xarumo waxbarasho. Isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Ibraahim Caateeye, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahiyey dhibaatooyinka ka dhashay roobabkaasi dabeylaha wata ee ka da'ay deegaankaasi lagu magacaabo Dere Goble oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu u nimiday maamulkii gobolka ayaana soo diray inaanu qiimeyn soo qaadno khasaaraha ka dhacay meesha. Falilaahi alxamdu, mar haddii aan khasaare dad aanu jirin, adduunyo waa la helaa. Marka annagu guud ahaan saddexdeen hay-adood ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska, inteedaas ku wada soconnay, waxaanu qaadi doonaa qiimeyn iyo warbixin, waxaanan kula noqon doonaa maamulkii gobolka iyo degmada. Cumar Guuxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.